عليكم صباح wanaagsan daawad iyo markaas aad joogtaan halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed aniguna waxaan Cali Abdiraxmaan aadan kun soo dhawada warka subaxnimo ee telefishin qaranka Soomaaliyeed qodobada subaxnimadan ugu waaweyn waxaa kamid ah magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle oo maanta lagu wado inay halkaasi ka dhacdo ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana ku sugan dad kala duwan gaar ahaan siyaasiyiin odayaal dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale xilka madaxweynaha waxaa u tartamay ilaa laba murashax oo kala ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Hirshabeelle Cali Guddaawe Xuseen iyo murashaxa Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana ay u tartamayaan murashaxa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere saacadaha soo aadan ayaan la filayay inay bilaabato codeynta oo ka dhacaysa hoolka golaha wakiilada ee maamulkaasi Hirshabeelle. Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen inaysan awood u lahayn ama u haynin ay kaga hortagaan saameynta roobka caasimadda ka da'aya oo dhibaato ku keenay shacabka ku dhaqan caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Saalax Dheere oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dawladda hoose aysan awood u lahayn inay wax ka qabato dhibaatada ka dhalatay roobka isdaba jooga ee ka da'ay caasimadda Muqdisho waxaana shacabka Soomaaliyeed dawladda dhexe beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii wax loo qaban lahaa xaaladahan soo kordhay. Saalax Cumar afhayeenka dawladda hoose waxa uu sheegay in bangiga adduunka ee dawladda hoose u ballanqaaday 37 milyan oo dollarka Ameerikaanka ee dib loogu dhisay kaabayaasha iyo goobaha marinada biyaha si loo furo goobaha si xirmay waxaana dawladda hoose uu sheegay in ay awooddeeda intii ay tahay ay qaban doonto. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay agaasimaha hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta cuntada ee WFP. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ninkaasi oo lagu magacaabo Cesar Orio kulanka oo ahaa kii ugu horeeyey oo wasiirka uu ku qaabilo madaxa hay-adda WFP ayaa hay-adda iskaashi ballaaran la leh wasaaradda iyadoona diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta waxaana islamarkaana lagu dardargelinayaa shaqooyinka hay-adda ay ka wado dalka. Agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya Cesar Orio waxa uu bogaadiyey shaqooyinka wasaaradda ee xiriirka wada shaqaynta ee kala dhexeeya waxaana uu ka warbixiyey ama warbixin ka siiyey wasiirka dadaalada lagu dhimayo faqriga iyo kobaca nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed taasi oo hay-adda ay ka shaqeyso. Wasiir Duraan waxa uu sheegay in dadaalada lagu dhiirigelinayo islamarkaan lagu dardargelinayo howlaha muhiimka ah ee bulshada ay u hayso. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa uu caddeeyey inay diiradda saarayso sidii kor loo qaadi lahaa nolosha dadka nugul ee Soomaaliyeed ee qorshayaasha qarankana ay ku jirto ay loo samayn doono shaqo abuur, xirfado iyo badqabka goobaha ay ka shaqeeyaan shaqaalaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka hortaagan inuu xilka la wareego marka la gaaro 20-ka Janaayo sanadka soo socda. Hadalka Biden ayaa imaanaya xilli madaxweyne Trump uu weli ku adkaysanayo inuu doorashada oo isaga ku guuleysto isla markaana natiijada marka ay soo gabagabado dhammaan tirinta codadka ay guusha isaga raaci doonto. Trump oo qoraal Twitter-kii soo dhigay ayaana hadalkaasi sheegay. Biden waxa uu tilmaamay in diidmada madaxweyne Trump ah inuu aqbalo natiijada in lagaga adkaaday ay tahay arrin ceeb ku ah taariikhdiisa, waxaana uu intaasi ku daray in arrinkaasi uu yahay mid aan loo baahnayn. Hogaamiyeyaasha labada aqal ee xisbiga jamhuuriga ee aqalka senatka ninka haya hogaamiyaha aqlabiyadda Mitch McConnell iyo hogaamiyaha baarlamaanka ama golaha laga tir badan yahay ee golaha wakiilada ee Kongareska ayaa labaduba sheegay in madaxweyne Trump uu ku saxan yahay in uu diido inuu natiijada aqbalo ilaa gabagabada ama ugu dambeyn la soo saaro natiijada doorashada. Waxaana weli socota tirinta codadka
la dhiibtay iyadoo ergooyinka gaarka ah ee loogu talagalay electoral college-ka lagu tilmaamana 14th December la soo gabagabayn doono, markaasina natiijada ay tahay mid si rasmi ah lagu dhawaaqi doono. Madaxweynaha la doortay ee Biden waxa uu la xiriiray hogaamiyeyaasha caalamka oo uu ku wargeliyey in siyaasadda Ameerikaanka isbedeshay, isla markaana ay tahay in weji cusub la furo. Dadka oo telefoonka kula xiriira waxaa ka mid ah Boris Johnsonka Ingiriiska, Angela Merkelka Germany, iyo sidoo kale Francois aan idhaahday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Intaas ayaan ku keenayaa warkii koobnaa ee sidenta subaxnimo telefishin qaranka Soomaaliya daawadayaal.